كدباتا دبا أرضي أيا وحا أي كقلين جبيان برشادة علمي الصحافة دا وحانا لو قدون سيي شهادو وربحين تاسي وحا حيرادة قحوتيغا إيفو إنو غصو ديري حسن عمر حسن كافي كدباتا دبا أرضي أو دميستي برشادة علمي الصحافة دا أيا شهادو لو قدون سيي حرادة قحوتيغا إيفو حفلت أيا لو قدون سيي شهادين كأيا وحا لو قبتي حرمتا معدك يوستانتا حرادة قحوتيغا إيفو halkasi oo ay madasha ardayda saxaafada ay ku barteen waxa ka soo qayb galay xubnaha kala socodna hay'adaha ka howlgala gudaha xariiqa qaxootiga dhaaf culmaawdiin marti sharaf iyo sidoo kale waalidiinta dhasha ardayda shahaadada la gudoonsinayay muddo lix bil ayaa guud ahaan ardaydan barnayeen saxaafada waxayna soo qaateen cashiir la xiriira qaabab duwan ee ay saxaafada ka kooban tahay sida wararka barnaamijyada wareysiga faallooyinka iyo guud ahaanba qaybaha ay saxaafadda ka shaqayso ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay cabdisalaan axmed cabdisalaan salis oo ka mid ah macalinka saxaafadda xerada qaxootiga dhagaxley dhalinyarada macalimiinta odayaasha waxgaradka waalidiinta xafladan quruxda badan waqtigooda soo geliyey marka hore waan salaamayaa salaam kadib waxaan u hambalyeynayaa ardaydan wiilasha iyo gabdhaha ka kooban ee aadka quruxda badan ee maanta halkankan ku qalin jibinayo runtii ma jecla inaan ku dheeraado maadaama walaalkii maxamed baaruud oo yiraahday hala soo koobo haddii aan hadal bilowno dabcan gobolka dhacayo laakiin muhiimada ayaan eegi doonaa insha allahu tacaala hambalya ayaan dhalinyarada dhammaan wiilasha iyo gabdhaha qalin jibinayo waxaan rabaa inaan hambalya intaa kala gudbo maxaa baaruud qaabka wanaagsan oo noo soo dhaweeyey uu ku mahadsan yahay dhammaan xerada uu matalayo sidoo kale waxaan saraanta la wadaagayaa walaalayga qaaliga jecli waxaan rabaa inaan bal qadaar yar aan siiyo ardayda qalin jibinaysa midna aan macalimiinta siiyo midna aan saxafiinta guud ahaan aan siiyo ardayda waxaan leeyahay maanta xindaabka saxaafadda daranjaro ka mid ah ayaad soo gaarteen macnaheeda ma ahan haddii aad shahaado qaadataan inaad wax walba aad dhamayseen wabaashii safardheera ee idin sugayo oo u baahan dulqaad iyo samar iyo wanaag sidaan ogsoonahay meenadaha kala duwan ee aadanaha ay ku shaqaystaan tan ugu adag waa midda maanta aad shahaadada ka qaadanaysaan way khatar badan tahay sidoo kale ardayda qalin jibinaysa ayaa soo bandhigay bandhig raadiyo la xiriiro assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhegeystayaal kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray daafaca caalamka qodobada warkaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa tahriibiyaal ku dhintay xeebaha waddanka liibiya dowladda soomaaliya oo ku adkaysatay go-aankeedii dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay xiisadda carabta iyo madaxweyne uhuru kenyatta oo sheegay in maxkamadda sare ee kenya ay samaysay inqilaab kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka u door karoon waa maalinnimada axada 24/09/2017 ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan waxaay faahfaahin ka soo baxaysaa tahriibiyaal ku dhintay xeebaha dalka liibiya warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena maxamed maxamuud aamiin ugu yaraan 50 qof oo mahaajiriin ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen badda mediteraneanka isku xirta afrika iyo yurub kadib markii doontii ay saarnaayeen uu ka go-ay shidaalka iyagoo maraya xeebaha dalka liibiya doonta ay saarnaayeen ilaa iyo 100 qof oo tahriibiyaal ah ayaa jamcihii hore ka sharaacatay magaalada sarbeet ee ku taalla dalkaasi dhinaca galbeedka sida ay saraakiil deegaankaasi u sheegeen b b cda doonta ayaa dul sabaynaysay maalmo ka hor inta aysan degin doonistaas ayaa markii dambena ku soo caarisay agagaarka magaalada zuwaar ee dalkaasi liibiya saacadihii hore arbacada 35 qof oo doontaasi ka badbaaday iyo 8 mayd ayaa la helay sida ay saraakiishu sheegeen ilaa iyo haatan lama kala caddayn karo waddamada ay kasoo jeedaan dadka doonta saaran ee tahriibiyaasha ahaa ee badda ku dhintay dhammaan balse waxaa la aaminsan yahay inay kasoo jeedaan waddamada afrika ee saxaraha ka hooseeya afhayeen u hadlay ciidamada liibiya ayaa sheegay in dhammaan dadka kasoo badbaaday ay kasoo jeedaan dalalka afrika ee saxaraha ka hooseeya kumanaan qof oo mahaajiriin afrikaan ah ayaa sanad kasta ku biimeeya naftooda iyagoo isku dayaya inay ka tariibaan ama ay ka gudbaan waddamada yurub inay ka gudbaan waddamada yurub si ay u helaan nolol ka duwan midda ka jirta waddamada ay kasoo carareen oo qulqulatooyin iyo colaado sokeeyay ragaadiyeen dalal ka mid oo yurub iyo qaramada madow ayaa isku dayaya inay ka hor istaagaan khatartaasi la gudboon muhaajiriinta waxayna badda badaha ku dhintay kumanaan qof oo isugu jira
ريال يعرروا حليتي هاي يسكون دايين هنا هي كجذبان بضعها سيئو هلان نورا الكدوان مدى كجير تاو وضمد وضا محمد محمود آمين إفو أفهم حرادة قاحوتك إفو دولد صوماليا يا مرة باتكو أكي ستاي موقف كذي دحد حاد نماي كقالان دي حيسة عربتا وكاسي وحينوها يوريين عبد ربي علي باش كلنا يشان كلها وزيرة يا مرك لغوطة غير قوانك حكومة فدرالك إن الدور ده حاضر كقاعدة حيسة كده حلوصن ودمغ عربتا شركة قولها وزيرة وقدومين أي رئيس الوزارة كحيين كصوماليا مهدي محمد قوليت أي على وشاق إن دولة فدرالك أو كلية إيه وشريعي دلك وصينا إن قوانك قادوا أري ما لح دولة قولت كيقول رئيس يا سيدي إن دولة ده حق ولا يده هي قد سياسة داري ما هتبدا يا مصير كقود يا دلك وكاسو حينو عيسن نحو أحمد كدير madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya Dayir Shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda dhexe ay awood dastuur u leedahay inay aagto siyaasadda arrimaha dibadda waxa uu ku taliyay in la dhaaro dastuurka dalka u yaala oo uu xusay in qeexaya awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo iyo maamul goboleedyada kale leeyihiin isagoo tilmaamay inay habboon tahay inaan arrintaas hagidda siyaasadda arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda dhexe doorka uga furan maamul goboleedyada ugu dambeyn qaar ka mid ah ardaydii baratay cilmiga saxaafadda ayaa dareenkooda warbaahinta u warbixiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa ladhaa Farxaan Cabdullaah Xareed. Waxaan ka qalin jabiyey barafadka ku yaala xerada Ifo Integrated Academy oo Maxamed Baari Xuseen u dhigo. Farxadayda haddaan ka hadlo waxaan dareemayaa maanta farxad aad u weyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay ayaa maas kale. Mar kale waxaan mahadcelinayaa macalinkaygii Maxamed Baari Xuseen. بذكر وحن مهزلنا يا بد كسوق بكلي كسوق بكلي يا شلون رمان هذه يد بمهزل قبر محمد أحمد عن كم دارت ما أنت تقال الجنسي معك دائما يشوفون الجنسي هذا رمان درنك أفرح سنة إمام غرف السوق قارو إن شاء الله أقول بنرجعنا أنا يا أصحاب طيرة وأنا ما دعنا معاني كي صوب ربال سنة لقي عبد الرب علي ما أنت كغل الجنسي حفلت aan lix bilood aan kusoo baranay diinada saxaafada magacba rafdaas oo lanaho macadka dhayman journalism waxaan mahadka kuwaad siinayaa ilaah talabaadna waxaan siinayaa macalinkii aan kusoo barbaariyoose si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay xaflad sidan oo kale ay ka dhacday xarada qaxootiga Ifo. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Radio Televisionka City, xarada qaxootiga.